iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ku jirtay in wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland ogolaanshiye ku siisay buuro ku yaalla gobolkaasi Saaxil in shirkad lagu magacaabo Somaliland Honda Group Construction ay dhagaxaanta ka gurato buurahaasi. Mid ka mid ah buurahaasi waxay waqooyi ka xigtaa degmada Lafaruuq, halka buur kale oo ku xusan isla waraaqdaasina ay galbeed ka xigto degmada gobolkaasi Saaxil ayaa lagu ogolaaday shirkaddaasi inay dhagaxaanta ka gurato, iyadoo la tilmaamay inay ku dhisi doonto wadooyinka iyo qaar ka mid ah madaarada Soomaaliland. Wasiida lagu xusay waraaqdaasi balse arrintaasi waxaa si adag ugu jawaabay sharci darana ku tilmaamay xildhibaan Sidartan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi Saaxil ee golaha wakiilada Soomaaliland, isagoo dul istaagay hanaanka loo maray in la bixiyo buurahaasi. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Soomaaliland. Horta waxa weeye buuruhu dhisida dhisto waxa qaranku sheegay waa hanti qaran weeye, hantida qaranka ee kaydka weeyaan. Marka la bixinayana waxa weeye dee inay la socoto oo la ogaado buurta horta waxa ku jira, macaadin ku jira, nooca macdanta ku jira, oo howlaha guudun maaha waxa weeye deyn wasaaradda macdanta biyuhuna ay wax kale ay la socoto weeyaan. Waan maqalayay imika gobolka Saaxil in waraaqo midun maaha ilaa 5 waraaqood la imika la bixiyey oo buuro dad deyn ruqsad loo siiyey. Waxa weeye dadka waxa lagu sameeyay waxa weeye waxay leeyihiin shirkadahaas waxay dhisayaan sida madaarka kale ayay dhisayaan, ayay dhagaxan ku dhisayaan, ayaa sida waraaqada ku qoran aan arkay. Waxaana weeye dee buuraha in taasina waxay keenaysaa waraaqaha badani inuu nin waliba buur sheegto, buurtan anaa la soo qaatay warqad ayay noqonaysaa. Waana dhibaato runtii iman doonta oo iyadoo xataa waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay ee lahaa ninku markuu qandaraas qaato ayaa isagoo wata cagaftii, isagoo boglaankii wata ayuu buurtiina doonayaa dee dadka masaakiintii fadhanayeen inuu taana uu isagu awood ku muqoni dhagax uu gurto. Markaa taasi waxay keenaysaa dadka waxay ku keenaysaa iska horimaad bay ku keenaysaa dadka deegaankuna cabatin badan buu imika ilaa ayaamahanba arrinka uu ka muujinaya mana qurux badna. Xaajadaasina mid uguba maaha, waxaa jirta berberin beryahanba dhagax laga dhoofinayey in dhagaxaasi meel uu socdo iyo nooca uu yahay xataa wax cad maaha. Dikada ayaa laga dhoofiya konteynara lagu raraa. Waxaana jirtaa runtii xamaaliga berbera warka laga helaa oo xaaladda kolba dalka ka jirtaa, wixii dhaqdhaqaaqii dikadda ku jirta ayaga ayaa ilaa laga helaa xigmadda. Dhagaxa markii la raraayey, dhagaxa habeen laga raraayey waxaana suustaa wuu ku jira YouTube-yada iyo talo muuse ma ogyahay ama muuse ma oga madaxweynaha qaranku ayaa markii xamaalgu yaabeen dhagaxan iyo noocu yahay iyo dee inuu hantidii qaranka yahay dhagaxana uu qiimihiisu dhagaxa qaali yahay ayaa waxaa ku dhigay ku rarayeen u ahaa muuse ma oga amase muuse ma ogyahay. Marka waxaan dee leeyahay warde bal dhagaxan la leeyahay mid la rarayo iyo mid kaleba waa inay xukuumaddu ogaataa oo aan wasiirka howlaha guud iska bixinin waraaqo waraaqahaas oo hadhowtay iska horkeen iyo muran dadka dhex dhigi kara oo dee nin waliba buur inuu sheegto imika ilaa 5 buurood baa la sheeganaya, qaar horena dad baa sheeganayay. Dee waxaan waxa weeye waa asadkii waa hantidii qaranka. Ha la hubiyo waraaqahan ama madaxweyne. Waxaan leenahay wasiir jooj baan leenahay waraaqahan ummadda khilaaf bay ku keenayaan. Intaanay dhibaato keenin waraaqahana soo saarayso ee dadka loogu cayimayo buuraha ka daayaanu leenahay deegaankuna uu ka cabanayaa murankiina durbo uu bilaabmay hadalkuna uu taagan yahay ilaa imakadan. Xildhibaan, marka wasaaraddii iyo ciddii hawshan de wadima la xidhiidheen? Lamaanu xidhiidhin, laakiin waxa weeye dee waan lala xidhiidhaya, waanan u sheegaynaa, waanaga imikana kala hadlaynaa. In badan waxaa jirtay in dowladdii hore lagu canaanan jiray arrimaha noocana, marka hadday arrimihii soo noqdeen maxay kaga duwantay badan malaynaysaa? Dee waxa weeye dee tii hore daaray iibiso iyo dhulay iibisaabaa dee aynu ku naqaanay xaajadan imakee buurahana waxaa jooguba. Marka waxaanu leenahay war arrinkaasi fidnuu keenaya yaanu inagu fidin ee hala joojiyo.
بورونها هذا هن تقرن قفكي أمور هذا مركا باهي وقبطانا جاول بو كرهني وانا إن الله بيادك حنتن لدو فيني نوع أيهين إيه وحا وشيدد لدو فيني وان لو بصدا إن كستون إشكو دينينا نارنتا سي وحكا ويدين وسارة داولا عقودة السومالي لان نوما سورتا قلين إسمان أحمد إسمان السارتي في هرقيسا